xiriirka ciyaaraha Jeste Somaliland oo kamid ah xiriirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkan qayb ka ahaa ciyaaraha gobolada Somaliland iyadoo ay tahay sanadkii ugu horeeyay ee la qabto tartan noocan ah iyadoo ay ka qayb galayeen 14 gobol oo kamid ah gobolada Somaliland kuwaasi oo ku tartamayay koobka ciyaaraha Jeste ee gobolada dalka iyadoo tartankan uu hal qof u matalayo gobol kasta isla markaana ku ciyaarayo magaca gobolkiisa waxaana ay goboladaasi ay isku aadanayeen gruubyo kuwaasi oo kala ahaa group A oo ay ku wada jireen Gabiley, Dadmareer, Sool iyo Saaxil group B Hargeysa, Baran, Awdal group C Hawd, Saraar, Buuhodle, Togdheer group D Xaysimo, Sanaag, Salal waxaana isreebreebkaasi isku soo baxay 8 gobol oo kamid ahaayeen Gabiley, Dadmareer, Hargeysa, Baran, Hawd, Togdheer, Xaysimo iyo Sanaag. Afar dhamaadkii ciyaaraha Jeste ee isreebreebka gobolada Soomaaliland waxaa isku soo baxay gobolada kala ah Hawd, Gabiley, Hargeysa iyo Xaysimo. Kulamadan oo ahaa mid aad u adka oo la isku mari waayay ciyaaraha lana oran karo waa 4 ciyaartoy ee ugu adka ayaa waxa finalka isku yimiday gobolka Xaysimo iyo Gabiley iyaga oo koobka ay isku soo hareen labadaasi gobol Xabsa Qurbani telefishinka qaranka Somaliland Hargeysa.